أنا محمد نور أدن سورنسور مشرح مدحوينها كونفرق البيت صوماليا أهنا قدومي كحقينك قولها بدبادادا أي أمان تشير جرائد وكوقة بتاي حفيز كي سياسي وكوها اللي يأفك مشرحين تكونفرق البيت صوماليا وترتمي دونا حلك مدحوينها كونفرق البيت وحاوكها اللي دور قضب ويكمي جيهين واركسو يري وزارة أريمها قدها فدرالك صوماليا وكو أدنا إن ملاحظة مامل قبل أديد وقتي وليسينا مانا يو أنا نجري دونا وقتي كرسي يو سيدا وكلا وحاو هنبلي أدري محمد عبدي واره مدحوينها مامولك هرشبال لنا عكلا وحا وعنباريي هذا كسو يري مدحوينها مامولك بطلان عبدولي محمد علي قاس وكو أفلقا ديني شعبك كودا غنرير كونفرق البيت وحا سيدو كلا وحنبريي مانتا وكو أدن مالينتا نبادا أدونك وحا نو حنبريي أدري قود أهان شعبك سو ماليات ميلكستو أي كنو ليهين إن أي نباد كنا اللوذان أنو كوها اللي يملها مشرحين تا مدحوينها كونفرق البيت سو ماليا waxaan soo dhaweynaynaa wasaaxafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 17-dii bishii 9-aad 2018 oo ahayd in maamul goboleedyada ay kala shaqeyso sidii ay u dhici lahayd doorasho waqtigeedii ku beegan iyo wasaaradda oo ka digtay in la sameeyo muddo kororsi halkaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare go-aankii geesinimada lahaa talanimada lahaa kartida lahaa uu qaatay oo ahayd in go-aankii kismaayo lagu gaaray ee maamul goboleed ay gaareen inuu ka noqdo dowladda federaalka uu la heshiiyey halay waxaan dhegaystay hadal uu madaxweynaha puntland uu oo uu ku tilmaamayo xudur iyo diinsood iyo buuxa kaba dadkii imid baa halkaan rabaan inay nagu xukumaan oo daas oo tuuy hadalkaas waa hadal abligaada waa hadal aan loo dulqaadan karin waa hadal meel ka dhac ku ah dadka deegaanada hadduu tilmaamay degan runtii arrintaasi ma aha wax qof mas-uula u qaadi karo nin madaxweyne wax u qaadi kara ma aha nin ra-iisul wasaare soomaaliya soo marayn wax u qaadi kara ma aha dadka deegaanada degan waa dad soomaaliyeed deegaankoodana sharaf iyo karaamo ku leh ma aha in la yidhaahdo iyagoo da-as qabaan bay halkan u xukumayaan abdiil wuxuu ilowsan yahay intuu xukunka hayay dadka reer koonfur galbeed ee lagu dhibaateeyay puntland ama howlooda la dhacay ama naftooda lagu dilay ama xabsi la geliyey taas yuu waay cid kale xisaabtato waay marka inuu haddana yidhaahdo niman da-as wato oo magaalooyinkaas ka yimid baa halkan lagu xukumaa markuu leeyahay dembeedii uu hore ummaddaas ugu galay baa lagala xisaabtan waay arrintaas waxaan leenahay gef bay ku tahay dadka deegaankaas degan gef bay ku tahay dadka soomaaliyeed ee isaga uu deegaanadooda wax ka sheegay waa inuu raalligelin ka dhiibo haddii uu ka dhiibi waayo waa meel lagu xisaabtami doono jawaabtan aadana maxamed nuur aadan sorensor ayaa waxaa kusoo aadaysa iyada oo inta badan shacabka ku dhaqan oo reer koonfur galbeed ee gobolada puntland ay kasoo yeerayaan cabasho kala duwan hase ahaatee aan marnaba loo dhegtaagaynin xasan cali daawud xasan shalare star tv magaalada baydhabo janaay